haddaba waa in aan u sheegnaa inuu screenka kusoo qoro marka waxaan past garaynaynaa qoraalkii aan katgaraynay kadib waxaan tiraynaa qeybta dhexe inagoo dhaafayna qeybta skreenka kusoo qoreysa grade waan safegaraynaynaa programka kadib run ayaan leenahay si aan u aragna natiijada noo soo baxda balse eclipsigu wuxuu noo sheegayaa in uu khalad ku jiro programka haddii aan isku dayno in aan sii socono oo aan idhaahno proceed waxaa noo soo qormaya khaladku meesha uu ka imaanayo tusaale ahaan qeybtan midabka casaan kale waxay noo sheegaysaa khaladku halkuu ka imaanayo exception waxay noo sheegaysaa wuxu inuu khalad yahay wuxuuna ku jira khaladku main method ka nooca khaladku waxaa weeye compilation ero oo ah classkii ayaa la compile garayn waayey sababta loo compile garayn waayona waxaa weeye ciladan ayaa jirta tusaale ahaan variableka grade la yiraahdo waxaa laga yaabaa in aadan inisialise garayn khaladkana wuxuu soo baxayaa marka la aqrinayo layneka saddex yo tobnaad ee failka examples java faylka examples java waa midkan haddaba si aan u aragno layneka saddex iyo tobnaad waxaan u baahannahay in aan prograamkeena kusoo darno laymanka waxaan halkan ku dhufanayaa rigt clik kadib waxaan leeyahay show line nb lyneka saddexiyo tobnaad waa midkan waxaana hortiisa ku taalla calaamad xasaan ah ama gaduud ah taasna waxay ii tilmaameysaa in uu khaladku halkaa ka imaanayo haddii aan akhrinno qoraalka ku horqoran waa qoraalkan odhanaya v haddii aad eegtid dhinacan kalena waxaad arkaysaa calaamad casaan ah oo ku beegan lynekaas kor haddii aan eegnana waxaan arkaynaa eros one taas waxay noo sheegaysaa in programkan uu ku jiro hall eira haddaba waxaasoo dhan waxay kuu sheegayaan in prograamkaagu ay cilad ku jirto iyo sidii aada uga saari lahayd haddaba maxaa loogala jeedaa variablecan grade lama initialize garain inishalis graint waa gelinta value ama qiimo variableka tusaale ahaan variableca grade waan abuurnay laakiin wax qiimo ah kuma aanan xaraynin sida variablecan test sco markii la abuuray loogu xareeyay qiimo toddobaatan iyo lix ayaan grade markii la abuuray aanan waxba loogu xaraynin haddaba si uu khaladkan u baco waa in aan variableka grade wax ku xaraynaa tusaale ahaan nhaddii aan ku xarayno khaladkii wuu baxay haddii ha aan rangaraynona hadda wax khalada nooma soo qormayaan keliya wuxuu leeyahay safe grabe program kaaga automatically igu safe greb baan leeyahay grade n ayaa soo qormatay aan tijaabo kala sameyno oo aan masaxno inistralizationkii khaladkiibaa soo noqday balse su-aashu waxay tahay inta aanan la isticmaalin variable can grade waa la inisialise gareeyay muxuu laynekan ama statementigan la complain gareynayaa taas jawaabteedu waxaa weeye waa run in statementigan ama laynekan uu inisialise gareeyo variable can grade uuna ku xareeyo xarafka a balse laynekan mar walba lama akhriyo waxaa keliya la akhriyaa haddii natiijadu ay ka weyntahay ama ay la eg tahay sagaashan sidaa daraadeed variable ca grade weli waxba kuma xaraysna oo kuma aanaan radin waxaa laynkan la akhrinayaa iyadoo variable ca grade aysan waxba ku jirinin taasna waxay dhib u keenaysaa programka sababtoo a waxaad u sheegaysaa in uu ku tuso meel aadan waxba gelinin haddaba khaladkan sida labaad oo aan ku tirtiri karna waxaa weeye in if statementigan aan ku darno ls kadibna aan initialise garayno grade a tan macnaheedu waxaa weeye marka natiijadan la qiimeeyo oo ay beynowdo waxaa la aqrinayaa ls statementiga haddaba aan pased garayno waxaan saarayaa qeybtan dhexe oo ah if lsiga faraha badan ee isku xiran si ls kaliya ay usoo harto haddaba sidaad aragtaan khaladkii wuu tegay tan macnaheedu waxaa weeye haddii statementigan la akhrin waayo waxaa la akhrinayaa statementigan kale aan safe garayno oo aan aragno markan waxaa noosoo baxaya waxaa noosoo baxay grade f tan macnaheedu waxaa weeye waxaa la akhriyay statementigan statementigan kalena lama aqhrin kadib ayaa screenka waxaa lagu soo qoray natiijadii ku jirtay variableka grade oo ah f haddaba waxaan cashirkan kusoo barannay in aadan isticmaali karin variable oo aadan screenka kusoo qori karin ama aadan u isticmaali karin howlo kale adigoon inisialize garaynin variableka waxaan kaloo barannay haddii ifkeligeed la isticmaalo qoraalka ama statementiska caloosheeda ku jira in aanan la ballanqaadi karin in mar walba la akhrinayo qoraalkaas balse haddii els lagu daro in ay noqonayso in labadooda midkood la aqhriyo ogow if iyo elsiga isku xiran waxay qiimeyn karaan laba shuruudood oo keliya wax ka badanna ma qiimeyn karaan tusaale ahaan labada shuruudood oo aan halkan ku qiimeyneyno waxaa weeye wixii sagaashan ka weyn ama la-eg iyo wixii sagaashan ka yar oo kaliya haddii aan u baahano mid saddexaad tusaale ahaan wixii lixdan ka weyn waxaan u baahannahay if elsi kale in aan gelino haddaba si aan tusaalahan u aragno waxaan sameyneynaa waxaan soo fast garaynaynaa qoraalkii aan goynay waxaa halkan ku jira dhowr ls f oo mid walba uo shuruud gooniya qiimeynayo marka hal mid ayaan eegeynaa kuwa kalena waan usoo noqon doonaa midda aan eegeynana waxa weeye midda qiimeyneysa in uu grade-ku b yahay iyo in kale qoraalka intiisa aan reebanayno waa halkan laga bilaabo ilaa halkan inta kalena waan tirtiraynaa ilaa l sida laga gaarayo waxaan tirtirnay laba l f l f kadib waan safe gareynaynaa waana rangareeneynaa willi grade f ayaa noo soo baxday waxaan hadda ku darnay shuruud kale taasoo eegeysa in ay dhibcuhu ka weyn yihiin ama ay la-eg yihiin sideetan haddii dhibcuhu ay ka weyn yihiin ama ay la egyihiin siddeetanna natiijadu waxay noqoneysaa grade b haddaba dhibcuhu kama weyna ama ma la eka siddeetan sababtoo ah dhibcuhu waa toddobaatan iyo lix sidaa daraadeed lama aqhrinayo statementigan grade b midda ugu muhiimsan oo aan doonaya inaad fahantaan waxaa weeye in shuruudaha marba mid la qiimeeyo haddii ay shuruudaasi rumowdana in aan shuruudaha kale la qiimeyneyn waxaa marka hore la qiimeeyaa oo la akhriyaa shuruudda ugu horeysa haddii ay shuruuddaasi beenowdo ayaa waxaa la akhriyaa shuruudda ku xigta haddii -dha -ah ay haddana shuruuddaasi beenoodo ayaa haddana waxaa la ahriyaa shuruudda ugu dambeysa oo ah ls waxaana elsda la ahriyaa haddii ay shuruudaha kaloo dhan beenoobaan ogow marka shuruudda Uhan... ugu horeysa la qiimeeyo haddii ay shuruudaasi rumowdo shuruudaha kaleo dhan waa laga boodayaa oo lama akhrinayo sidoo kale midda dhexe haddii ay rumowdo kuwa kale oo ka dambeeyoo dhan lama ahrinayo oo waa laga boodayaa waxaan ugu dambeyntii soo celineynaa qoraalkii aan jarnay si aan u aragno qoraalka intiisa kale sida aada aragtaan waxaa haddana kusoo darsamay laba shuruudood oo kale middani waxay qiimeyneysaa in ay natiijadu ka weyn tahay ama ay la-eg tahay toddobaatan waana run sababtoo a natiijadu way ka weyn tahay waxayna la-egtahay toddobaatan sidaa daraadeed natiijada xarafka ahy waxay noqoneysaa c middan kalena waxay qiimeyneysaa in ay natiijadu ka weyntahay ama ay la-egtahay lixdan haddii ay natiijadu ka weyn tahay ama ay la-eg tahay lixdan waxay natiijada xarafkaahi noqoneysaa d haddaba aan saefgarayno oo aan aragno natiijada noosoo baxda waxaa noo soo baxay greade c sababtoo ah waxaa rumoobay shuruudan taasoo eegeysa in ay natiijadu ka weyn tahay ama la-egtahay toddobaatan run waxaan casharka qeybtiisan dambe ku baranay in uu kombiyuutarku marka uu shuruudda ugu horreysa qiimeeyo haddii ay shuruuddaasi rumowdo in uusan kuwan kaloo dhan akhrinaynin haddii ay taasi beenowdana in uu u boodayo shuruudda ku xigta qiimeynteeda haddii ay haddana taasi rumowdo in aan kuwa kaloo dhan la ahrin